19 garowe hordhac shir la tashi ah oo socday muddadii u dhaxaysay 28kii iyo 28kii bisha agoos 2019 kuna laguna qabtay magaalada garowe xubnaha madasha gudiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka codka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka gudiyada dastuurka golayaasha wakiilada xubnaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubno ka socday guddoonnada golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka shirka waxaa diiradda lagu saaray soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad 11aad 13aad 14aad 15aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee ay diyaariyeen guddiyada heer federaal waxayna natiijadii shirku noqotay sida soo socota waxaa labada guddi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad 11aad 13aad 14aad 15aad ee dastuurka ku meelgaarka ah labo sida uu qaado qodobka 133 faqradda 8aad xarafka i xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen 5ta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey waxayna soo bandhigeen talooyin ku aadan soo jeedintii ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal heer federaal 3 madashu waxay ku ballantay in dastuurka in dib u eegista lagu sameeyey la gaarsiiyo dhammaan golayaasha wakiilada ee golayaasha fulinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka badaadir si loo helo aragtidooda 4 madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinaysaa dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal oo soo dhammaystiray dib u eegista dhammaan cutubyada dastuurka ku meelgaarka 5 shirka 5aad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu ka dhici doonaa dhammaadka wuxuu dhici doonaa dhammaadka bisha Noofembar 2019 iyadoo goobta ka tashan doonaan xubnaha madasha baaq madasha guddiyada dastuurku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka geeddi socodka dib u eegista dastuurka lana siiyo mudnaanta 1aad sidii uu ku hirgeli lahaa dastuurka madasha waxa ay ku celcelinaysaa baaqeedii hore ee ahaa in xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah heshiis deg deg ah ka gaaraan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si looga hortago dibidhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka soomaaliya mahadnaq madashu waxay mahadnaq weyn u soo jeedinaysaa dowladda iyo shacbiga puntland ee soomaaliyeed soo dhoweyntii iyo martigelintii madasha kulanka 4aad waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka soomaaliya heeda undb iyo deeqbixiyaasha kale ee bixiyey taageero siyaasadeed mid farsamo iyo mid maaliyadeed ee geeddi socodka dib u eegista dastuurka intaasu ku dhammaaday wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaah